السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي. وعبد الرشيد علي شي محمد شعبك صومالي يدو وعنك الله يا شبلان يا قبل كجدو ومالمي أودن بيسي arintoodu soo laba kacalaysay. Ciwaankaygu waxa weeye gobolka Gedo. Waxaan ka soo horjeediyey Jubaland Bardheere. Jubaland Bardheere waxaan ka wadaa Jubalanta xorta magaalada Bardheere ayay fadhiyaan dadkii talada ka gooday Jubaland oo 30 lafood oo Soomaali ahaa. Halkaasay ciidan macwuusley ah ku tababaranayaan oo ciidankii deegaanka oo lagu xorayn lahaa Buale taladii iyo gartii lagu xorayn lahaa Jubaland guud ahaan gaar ahaan Buale iyo Kismaayo oo Kenyaatigi Axmedoobe looga saari lahaa. Taladaas halkaasay taalaa. Saldhigga Jubalanta xorta waa Bardheere. Dadkii madaxda u ahaa Jubaland oo 30 lafoo Soomaali halkaasay fadhiyaan, halkaasaa saldhiggu ah. Sidaasaan ka wadaa Jubaland Bardheere. Gobolka Gedana waa gobolka hadda xorta ka ah 3 gobol oo Jubaland la isku oran jiray oo Al-Shabaab xor ka ah, Kenya xor ka ah, Axmedoobe iyo wixii asaga raacsan xor ka ah. Sidaasay marka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta reer Jubaland dal iyo dadba ay saldhig uga dhigteen gobolka Gedo gaar ahaan degmada Bardheere. Marka Jubalanta xorta saldhiggeedu waa degmada Bardheere. Warkeena waxaa saldhigu ah aydan quraanka qaala tacaala يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. لبا آيات بكذب آيات إلهي وحو كل يهي dadkii iimaan laga helay oo istaaga kuwa u taagan daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta iyo asbuuc kasta iyo sanad kasta Ilaahay dirti shahaado iyo marqaatiga inaad toosisaan bil qisd cadaalad. Markaad gar naqaysaan ama marqaati furaysaan inaad cadaaladda u hiilisaan, cadaaladda garab istaagtaan, inaad cadaaladda fulisaan ayaa laydinka rabaa. Walaa yajrimannakum shanaanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Dad cadowtinimo iyo caro iyo wax idinka dhexeeyaan, caro aad u qabto dadkaas iyo cadowtinimo aad u qabto iyo waxaa ka tabanayso iyaysan cadaaladda ka leexinin. اعدلوا هو أقرب للتقوى عدالة فلا أيضا الله كعبس أدو الله كعبس أنا محاكو ترى قوش هذا الدنيا قوش هذا آخر هذا الله كعبس أدو وقصر هذا الدنيا قصر هذا آخر وكا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إلهنا كعبس عبس ده إلهي ومد أووين وقفك إسلام كالله ربوي waxaan ka koobanta waxaan samee waxaan ha sameen waxaan xaraam weeye waxaan xalaal weeye waxaan xaraam weeye ka fogow waxaan xalaal weeye ku dhaqan inna la khabirun bima ta'malun ilaahina xoogal buu yahay waxa sameeyneysaan oo afka kaga hadlaysaan gacmaha ka sameeyneysaan qalbigiina waxa aad ku haysataan oo dad kale ka qarsanaysaan wanaag iyo xumo waxay tahayba iimaan iyo gaalnimo waxay tahay munaafaqad waxay tahay ilaahay qalbigiina waa la socdaa weeye hadalkiina iyo ficilkiinana waa la socdaa weyn oo waxaad qowl iyo ficil tiraahdana
وأوجي هاي واحد قلبي يكون كيان سنة ولا صعدة. حاربا ورك هيجا جوجل كجدو عوان كيسو يا هاي يه شو بلان بار داره شو بلان تحرطة بار إيه سلي جوته هاي إنا نصدق قلب كجا حضر كو عدالة لجهر ومدحونا صومالي حاشي محمود أو أه إنه كان يحمله بكسر تبوينك الشباب إنه كسر تبوينك والله بده هر تاجن إن شو بلان قبيلوين كده يصير الصومالي ده أصلا دور كلا فلوس شغو إن المامل عدالة أه وأيو أي دورتين أو كل سوين أي دورتان نبض نهلان مامل كودي عدالة أي كو دوران لهايين إي أمن قودي واح هر تاجن وكان يا يحمله ب إي الشباب أصلا دحوا سكحران ونك اسكحر على الشباب يا كينيا وحمدوب الى اسقع على الشباب اه وين مركز دول ده حاشي محمود ان كسرت دلك الصوماليا كينيا يو احمدوب يا الشباب صدح دونه واسكح القف وانا سلا شقينيا نك سنتر بونتيغا اهنا او الشباب نو اوتغا كينيا نو اوتغا احمدوب وي الشباب نو اه كينيا تغنى دبل الفو واحمدوب وي حاشي محمود شقدا سالا غربا واي حد قول الله ان بحر غير صليكا ديغتاي او صدي دور كلا فوض اه او دياش لقن كهو قاميليان او مدح دي چوبالان اه او چوبالان تحرطا صليكا بحر غير كي ديغتاي ايغان شقال اوتا لما حيطا هاي سيدي باي كان يحملو بي الشاب كلا ساري كلان چوبالا خوصي او كسمايا يا چوبالا ديحي او بو آله iyo qodobka ugu dambeeyo ah shacabka reer Jubaland dhowr iyo soddon ka lafood gaar ahaan qoladan anuu aan ka dhashay Mareexan sade oo gada degan iyo dadka kale ee gudaha la ah oo anasabkood Mareexankan Soomaalida maxaa ayagana laga rabaa shacab weynahaas Jubaland gudahan gaar ahaan Mareexan sade oo Jubooyinka gada degan saddexdaas qodob ayaan warkay ku soo ururin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xaashim Maxamuud dalka Soomaaliya ayaa madaxweynuhu u tahay asaga iyo xuduudihiisa bad iyo biri iyo hawo ayaa lagu doortay inaad ka difaacdo wixii shisheeya oo ama daris ah ama aan daris ahayn ee xuduudda ka soo talaaba 2011 oo xilligaaga hore ay ku jirto aad madaxweyne ahayd 2012-2016 ayay Kenya dalka xoog ku soo gashay ilaa haddana xoog bay ku joogtaa Axmed Oban oo dabadhilif buu ahaa asagaa la socday ilaa haddana wuu la socdaa waxa aad ka daawanayso hadii waagi hore ka saari weeyay kii kugu xigay hadda xilku wuu jiraa farmaaj ka saari weeyay waxaad hadda adiga ka dhawrato oo aad u tiraahdo Al-Shabaab aan la dagaalamaya kaligood Kenya iyo Axmed Oban la dagaalamayo meesha kuma jirto Al-Shabaab iyo Kenya Axmed Oban saddexdu waa isku mid waxa kulmiya cadawnimo ay dhulkii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo nabadgelyadii Soomaaliya ay ku hayaan qodobkaas ay ka siman yihiin Al-Shabaab iyo Kenya waxaad u kala reebto oo Al-Shabaabna u tiraa dagaalka koowaad baan ku qaadayaa Kenyana dagaal ku qaadimay Axmed Oban dagaal ku qaadimay waxaad u dhahdo sax ma waa qalad weyn waxaad u kala reebto waa qalad